shir lagu taageeray hadalkii dhawaan uu jeediyay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan mudane Cali Uusmaan Xuseen kaana u dhaxeeyay odayaasha dhaqanka wax garadka siyaasiyiinta qoyanada dhalinyarada hoggaanka ciidanka macuusleyda beesha afar makan iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan isla markaana maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta laga soo saaray warmurteeda kulamadan ayaa waxa ay daaranayeen sidii loo garab istaagi lahaa go'aannadii dhawaan uu jeediyay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan mudane Cali Uusmaan Xuseen kaasi oo ku aadnaa in talaabo ciidan uu qaadi doono haddii aanan waxba laga bedelin hanaanka shaqo ee maamulka gobolka. Sidoo kale inta kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii beesha afar makan ay u garab istaagi lahaayeen gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan mudane Cali Uusmaan Xuseen. Shirarkan ayaa markii uu soo idlaadeen kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha afar makan iyagoo ka warbixiyay kulamadii maalmihii lasoo dhaafay u socday iyaga iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. waxay u mideysmeen inay xaqa ka maqan ay meel uga soo wada jeestaan oo ay yihiin dad hal meel ku wada midaysan, wax tafaruq aanan ku jirin. insha Allah mar dhowne ayagoo midaysan oo arrintooda iyo xuquuqdooda hadba meel alla meeshay gasho ay doonaan insha Allah waad arki doontaan. wax tafaruq makanna ka dhex jirana malaha laga bilaabo maanta taariikhda ay tahay 5 October 2023 saddexda marka insha Allah xaqeenana meel alla meesha uu jiro annagoo ee beesha makanna waan u taaganahay waana raadi doonaa meel alla meeshayna la gasanne annagoo u midaysan dhalinyaradeenna aqoonyahanadeenna awaankeenna dhammaan siyaasiyiinteenna waxgaradkeenna waan ku midaysannahay. wax tafaruqeena naguma jiraan, xuquuqdeenna waan raadsanayna hadduu Allah raalli laga noqdo. markaan ka dambane waxaad la kulmi doontaan dhammaan ciidamadeennii oo maleeshiya beeleedka ahaa iyo dhammaan wixii ciidan aan lahayn ee bandhig ka weyntan ood arki doontaan xuquuqdeenna ku doona rabno. ciidankana waa idin soo bandhiga insha Allah sida ugu dhaqsaha badan haddayna biri noqonaysaa dambe insha Allah waxaad arki doontaan dhammaan ciidamadeennii iyo aqoonyahanadeennii dhallinyaradeennii oo u diyaar ah xuquuqda beesha meesha kana meel alla meesha ay jirta inay raadiyaan beesha makanna inay midaysan tahay wax tafaraaruq ina uu jirin gudoomiyaha ku xigeenkeennana aan ku garab taagannahay raadinta xuquuqda maqan si midnimo ah inaan ku raadinno uuna nagu horkaco raadinta xuquuqda beesha makanna uu gudoomiyuhu noogu yahay meel kastoy gasho inaan la galnana annaka u taagan ciidankeenna ama macawisleydayna cududdeedana goor dhow ayaan soo saari doonaa. ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan mudane Cali Uusmaan Xuseen. anigoo mas-uul uga ah gobolka beesha afar makane iyo nabadoonnada waxaan shirar xasaasi ah ku qabanaynay si loo helo xuquuqda beesha ku leedahay gobolka meel fiican ina mari. alxamdulilaah sidoo kaleeto waxaa jiro wax kasta oo xaalad ah iyo wax kasta oo jiro in sidii nala gasho insha Allah ku xalin doono. maxaa yeelay waxaa jirta waxa ugu darna ugu dhibaatada badan maalin dhaweyd shirka jaraa'id ayaa waxa doon socday kulankan ama shirkaas jaraa'id oo ahaay in wax kastoo maanta beesha hadda wixii ka dambeeya aysan cabasho ahaan doonin. cabashadan halkaas ku ekaato hadda wixii ka dambeeya insha Allah haduu Ilaahay iraado meeshii nala gasho qabiil duulaan kuma nihin, cidaa duulaan ku nah lama arko, dowlad duulaan kuma nihin, waxaa duulaan ku nah oo duulaan u nah inaan xaqeen helno. si kastoo ku heli karnaa ku raadinna insha Allah haduu Ilaahay iraado. maxaa yeelay adduunyadaas 2023 la joogo qof inuu dulmiyo waa xaraam. qofka raalli ka noqda in la dulmiyana asagaa raalli ka ahaaday, raalli kama noqon doono. wax kastoo la soo maray oo la iska soo maray maanta waxay maray xilliga la joogo in qof isku dayo in waxa la yiraahdo qof wixiis duudsiyo ama waxa la yiraahdo inuu maxaa lahaa baadal kula shaqeeyo deegaankan kaanu ku dhalanna waaye kaa u dhalanna waaye cidaa ugu hebeysanayna ma leh cid kastoo isku dayda laakiin inay hor istaagto ballan Ilaahay waxa ah inaan wax la yiraahdo u jixaan jixin macwiisleyda inta hadda joogto iyo inta maqan waxaan dareemaynaa insha Allah haduu Ilaahay iraado abaabulka nabadoonnada waxaa wakiil ka tihiin bulshadaas wakiilka u tihiin waxaan idinka rabaa in si wax la yiraahdo waajibaad leh oo dadnimo leh oo xayinimo leh inaad wax la yiraahdo uma tashaan. Muqadir Dawud Zeko, Radio ITV-ga Shabeelle, Beledweyne.